السلام يا دمان ومدك سو قيب غشاي سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كتب وحنا اد اوو مهدنقيا بيش الشركه قبستاي افكارات او كو غوريستاي مانتا خريتانكيسي حفلتيسي انغو ان وقتي اوغنahay انو يهي وقتي ادق مدن الشركه ني سو سوداي اد بان اوو مهدنقيا shirka afkarad sida la isugu afkartay waana ugu duceynayna mina dalkiisa in Ilaahay wixii harsana u dhameystiro sharaf iyo wanaagna ugu dhameystiro waxaan u mahadnaqaynaa beesha oo naxsuntay shirka inagu casbeen iyagana ugu mahadnaqaynaa aad baan ugu mahadnaqaynaa beelweynta shirkan qabatay kuna guuleysatay dhameystirkiisi marka maadaama shirku yahay shir dhaqameed waa guul iyo nabadgelyo iyo horumar baan ugu duceynaynaa waa u duceynaynaa beesha ducamaahay wax kale oo hadal leeyahay mar hadii shirku shir dhaqameed yahay maaha marka aad baan ugu hambalyeynayaa beesha beelweynta shirkan qabsatay sida ay u dhameystireen sida ay u soo gunaanadeen sida ay ugu sharfeen dadka kale oo walaalahooda aad baa ugu